السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشقي ما بدا مالي وناسن سيدو كلا كل انتو وناسن كون سردو هذا برنامج كلا نكل ودا نشيكو ينك حساب بدا نيه بوليوود كي كونفر هندي محاكا عصب هدي آتي صاحب نو عصب دينا لكان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوبت دا نو حرنا مقال كنو لا قرية سي أصحاب كلا دون وقارو حانكو بالله وانا برنامج كلا نمرك ورا فيلم كبولا أجي دفغان هقاميك يا أفر لها تكسع ودن بسعول إما دا سامينا عاديين كدي مركي لفا صحي دا دبعا إيبس تيجيت كور مرسك قار أهان قيبت 3D لغود دا وناي ee alada IMAX ka jeenti screen ka hormarsan lagu daawan doono magaalooyinka ugu waaweyn ee dabcan waxa la fasaxay in tigid kooban la iibsado laakiin si waali ah ayaa saacado kooban lagu dhameystay taasoo muujinaysa le marka bola in si waali ugu dabcan ku furmi doona maalinkii squad markii tiyaad kala saraadii alla idmo 30 bisha maarso waxa laga hadlayaa dabcan limited wax xadidan waaye dalhi ee marka la fiirsho Bombay ee magaalooyinka waaweyn waxa la ogolaaday kaliya in la iibsado tigidada qaaliga ee waa 3D lagu daawanayo ee IMAX screen ka lagu daawanayo kuwaas oo dabcan dadka dabaqada sare lagu talagalay waxa la leeyahay magtabad ka dambe markii si toos ah albaabada loo furo tigidka la iibsan doono min tuulo ilaa magaalo waxa ka dhalan doona wax waali ah tigidka hamuunta loo qabo Devgan Awid waxa sarbaraas noqota la saacadii ugu horeey ilaa 10,000 oo tigid ee ka badan la iibsaday 4,000 ka saac ugu dambeysan waxa la leeyahay ku dhawaad 4,000 oo tigid waxa la iibsaday tigidada 3D ee dabcan IMAX screen ka lagu daawan doono saadartay waxa la leeyahay marka Bola hadda wuxuu soo celin rabaa hamuunta ku aadan in filimada si opening ka adag ku furmaan waxaan ka warqabnay badtaan wixii ka dambeeyay filimadii soo baxeen tigid kormariska tacbaan ayaan kaliya xoogaa shaha zaada macquul ahay asigana sidii laga filaa uu ku bilaabay selfie iska baday akshay kumar oo gaamiyay ka dhulku yaale marka waxa la bola sida hadda la rajaynayo wuxuu noqon doonaa next big movie ee Bollywood ka rajaynayo soo celin doona filmkan Ajay Devgan director uu ka yahay oo gaamiyay uu ka yahay sidoo kale dabcan haatan wuxuu wada xayeysiinay caadi mashruucan u sameynayo sheekahan waxa laga soo min guuriyay filmkii Tamilka ka kaifi ee sanadii 2019 uu sameeyay actor kale ugu magacaabo Karti kaasoo blockbuster ah si aan caadi ahayn loo amaano waxa la marka Devgan bola uu ku dul shaqeeyay wax badan oo ka bedelay qaabkii kaifi waxay u badantaa le marka goos laga soo bandhigo dabcan hirgale xayeysiinta filmkan u sameynay Ajay Devgan waqti fiican ku jiray filmkiisa ugu dambeeyay Darishyam 2 super blockbuster ahay waxaas idil combination kaasi waxa leh film xiisa loo qabo action aan dhawaanaan laakiin waxay u badan tahay Ajay Devgan masrax inuu qabsan doono sifooyinkan waxa laga fahmi karaa weekendigan iyo sida kooban tigidka loo ogolaaday iyo sida waalid loo iibsaday marka bola hadalheynta heesto hadalheynta bola waxa la rajaynayaa inay socon doonto ilaa todobaadka dambe markii toos la bilaabo tigid iibsada taasoo Devgan ka caawin doonto wax badan inuu dacan weekigiisa koowaad qabsado bal markaana soo qaadana director kale ugu magaca Farhad Samjay lagu kacay baraha bulshada waxa la ninka ma sameyn karo Hera Very 3 waxa culays awalba ku hayeen taageerayaasha Akshay Kumar iyo Sunil Shetty barashada waxa ay diidanayeen in ninkan loo dhiibay Hera Very 3 sababta waxa la ma ahan director fadhiyo oo filimada fariisin karo haddana waxa lagu heystaa weekendigan waxa la daawada filimka dabcan Popcorn oo shaactiri iyo jahwareer series ah Disney bala hosta laga daawada kunaal qeymo iyo Jackie Bande iyo Johnny Lever iyo shaactiraal dhan isugu keenay hadda markii la daawanayo Popcorn waxa la shaactiri iyo jahwareer waa loo daawan karaa laakiin halkii cilada jirta waxa ta filimkan sheekana ma lahan nuxurna ma laha saa darteed baraha bulshada waxa ka bilaabay trending waalidkii ugu darnay oo la leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Farhad Samji looma dhiibi kara Hera Very 3 soo kale tan waxa la removed Farhad Samji from Hera Very markasta lagu soo qoray taageerayaashu waxay leeyeen inta badan hadii ninkan director looga dhigo wuu burburin doonaa filimkan taxanaha classic ah oo qof kasta lagu jecel yahay Farhad Samji wuxuu sameeyay Houseful 4 uu sameeyay shaactiri iska laakiin nuxur badan ma lahayn oo wuxuu ku gadmay franchise-kaas ku gadmay wuxuu kale uu sameeyay filimkii Bajan Bande Akshay Kumar uu sameeyay sidoo kale wuxuu sameeyay entertainment uu sameeyay inta badan waxay haatan leeyahay qolyaha filimada ka falooda taageerayaasha taxanaha Hera Very 3 ninka ma sameyn karo Hera Very wuxuu u baahan yahay director dabcan sameyn karo sheeko emotion leh isku dubaridkiisa uu fiican yahay Farhad Samji waxa la xitaa hadda kicitaanka lagu kacay baraha bulshada culayska heesta iyo sidoo kale waxa la daawadaash ma badan in filimkiisa Popcorn haatan xidiga la siinay xidig laba xidig la siinay taxanaas waxay ka dhigantaa leey culays badan xitaa Salmaan Khan uu saareen filimkiisa Kasika Baye Kasika Jan oo asiga director ka laakiin maan leeyahay waxaan Salmaan Khan Farhad Samji uu isaga dhiibtay maana filimka asiga jarjaray editing uu sameeyay heestu rabo ku dara qaabku rabo la duwa muqaalada qaarkood oo dibba lagu celina saa darteed marka Salmaan Khan asigaaba ka yeeleen Farhad Samji laakiin taageerayaasha loo xitaa way niyajabsiin waxay leeyeen bal ninkan haa warqaba maxaa noo keenay ummada dhan wada nacday kulli in la soo wada nac waxba keenayo Farhad Samji talent director ma aan commercial ku sameeyaa laakiin hadda waxa muuqata la culays badan inuu ku jiro in dabcan ninkan sidoo filimada u sameynayo dood xoogan waa ka dhalatay Hera Very 3 ninkan loo dhiibana laakiin dimarkii taxanaha Popcorn Week indhigan la soo fasaxay qof kasta uu iska diiday dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan kan waxaa qayb ka oo la hadalaya Suldaan meeshba bu filimkiisa 2020 shaqo iyo si xawli ku socota Suldaan kan wuxuu ballan qaaday bisha Agoosta filimka aan la daawan doon uu sanbaaqan doon todobaadka xurriyadda Hindiya director Telefikram haatan update wuxuu sii taageerayaasha meeshba bu wuxuu sheegay filimkan sida uu quruxda badan ku socdo tan iyo markii shaqada filimkan la amba qaaday waxaan ka warqabnaa caqabado badan filimkan la kulmay sanad kor la bilaawlay qaybiis dambalaak wuxuu u baaqay Suldaan kooyadiisa mar geeriyootay mar aabiisa geeriyooday culaysa badan soo kor laakiin sida sanadkan la soo galay
فيلم كان محلل شقادي سي اس بي دي كسوتا ان عكل تري فكره مخوشه مشروع عن فيلم كان مش بابو جاميكيه مغا لو بخينا ان لا تحدري دونه او وقتي اي كو هبونت لو دباق دد قار كود وخي دهاين دوانا لو دباق دنا مغا فيلم كان لكن تري فكره مخو دنا مغا وها نوغ مهمسن اسكو اماتن كاني مش بابو ان لا امانه وح صح ودا ماسترم 18 سنه كورا اسو دمس فيلم كي قليجا كدي مي اسو ودا شقين كاسو كفشلمي لكن هدا وخي رجينا مشروع عن هندي قبسن دونه وها دبن اتري شوين كي ابو جهج استريليا سو كلا جغبتي بابو كوجرو فيلم كان صاحب تري فكره مكو سو لامانين لو ما دوان كارني كان وحو كجرا وقتي سو في عن سببته يا دايركتر كان فيلم كيسي او دنباي الله باي كنت برملو وحو اول تايم بلاك باستر او هورانتي 2020 وحا او سميه الو ارجن او سوين وحركي مركو وحا ليه نينكا لو مغعاو دبعا تري فكره مكو لا اسدجيه او دوان وحو شيغا صاحب بدا قيمه بدن ان فيلم كان دبعا لو بخين دونو مغع لكن وحو دد عن دهالي سو هالي دول قاتو ان عكل كونفور هندي واسك دبغي مركان وحا ليه صاحب بدا قيمه فيلم كتريبل ار سي دي اوسكار كو بلاد لو قادن لهي وحا كبخدا لرجمولي اي تيم كيس ديتن كرو لعق اولمستي كدو 9 مليون دولار كمريكا ايا دبعان قرش غرين تيم تريبل ار قيبتو او قابلسن بي ار كان ماركتينك سيده ايرا غلبيت كاي غدي لهاين فيلم كو تريبل ار اوسكار لو قادن لها شيكدا هدا كور ما كهدلنا كو ادن ان تريبل ار هندي ايسن او دونا غوديغا فيلمادا دبعان اوسكار كن او متلو او فيلم كان سيس بريد مدح بنان ريغلبيت كا لو غداي كامبين بدن مرجمولي اي تيم كيس اسمايان لكن مانتا كون فور هندي وخي بنان كسو دغان ليهين تريبل ار سيدي اوسكار لو قادن لها 80 كرور كو دواد اولموس 80 مليون الا 9 مليون دولار كمريكا يا تيم كفيلم كان كبخدي waxaa leey markan lacag kasto oo ka baxday way u qabaan sida hadda muuqato sababta golden globe nal uu qaatay academy award oscar nal uu qaatay heeska natu film kan aqoonsi u hel lama soo koobi kar markaa waxaa leey producerada filmka triple r mashruuc soo baxay oo dhamaaday theaterka la saaray kadib waa markii uu horay taariikhdu waxaa leey film campaign lagu galay sidii bilad lagu qaadanay ee galbeedka looga dhalay lacag noocaas ay ku baxdo tiimka filmkan iska la sheekada ma aysan ka hadlin laakiin warbaahinta hindiya konfur hindi hadalaysa waxaa la rajamooli iyo tiimka marketing lagu magaray film soo baxay kooxdii u sameysay lacag intee ka qaadanay campaign waxay ku galan sidii ee galbeedka mashruucan lagu gadi lahay hadda aniga waxa qabaa waxba kuma jabna sababta ee lacagtaas 80 karoor magaca ka weyn ee keenta sababta ee director badan iyo rag badan Hollywood ka barteen hindi waxa ay yihiin triple r la barteen in James Cameron iyo Steven Spielberg rag badan filmkaaga amaanan iska arsamaan laakiin campaign kasta lacag u baahan waa sax in misaal ugu laabanay Mareykanka in misaal laga soo duulaa in misaal magaalooyin tagaan waxaas oo dal costi u baahantay marka team RR lacag 80 karoor waxba kama dhibeysa laakiin magac iyo sumcad ay helen ayaa hadda ka weyn ee regal hindiya waxay yihiin markasta wax negative ka dhinac ka fiiriyaan oo hadda sheekadu waxay u rogeen RR lacag ku keensaday abaalmarinta Oscarka ee Oscar ma aysan qaadan laakiin si markii la dhaho abaalmarinta RR Oscarka ma aysan siin lacag ee gudigan waxay sameeyeen tiimka waxay sameeyeen kaliye campaignkooda lacag ku bixiyay ma hane intee Oscar gudiga iska academy aad toogan ma dhin lacagtan qaatay biladna si ma aysan dhihin ee campaignkii lacag ku baxsan lagu dhalilaa marka qof haddu lacag haysta campaignkiisa wuxuu ku baxsan karaa ana sidii muuqato inaa kala ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qaybki Ravita Jha superstar kala wada jecelaya filmkiisa Rabana Sura waxaan u hayaa ka dhawaajiyay dabcan waqti far badan wuxuuna u sameyn doonaa xayisiinan caadiyan filmkan waxa la daawan doonaa todobaad bisha abril waa film talugu ah Ravita Jha is on fire filmadiisa ugu dambeeya dhamaaka Walter Vray waxay noqdeen blockbusteran caadi ahayn odag wuxuu doonayaa guulihiisa inuu si dhaxmashaaxo teaserkii koobna laga soo bandhigay Rabana Sura markasta mar dhaweeyd qof kasta ka helay hadan Ravita Jha wuxuu bilaa wareysii inuu baxsho wuxuuna leeyahay odag waxaan ku kalsoonahay filmkayga inuu hindi iyo dabcan qabsan doono December waxay u ahayd bil u barwaaqay dhamaak uu la imaaday January wuxuu la imaaday Walter Vray jirin jeeb garab uu ku sii April wuxuu Ravita Jha fagaaraha la ibanay hadda waxa la dhawaan saaxiibada qabada ninkan wuxuu doonayaa inuu dabcan bilaabo mashruucyada kale u diyaarsan laakiin wuxuu dhahay ii kaadiy promotion ayaa samayn doona Rabana Sura waxaana dabcan kala soo muuqanay gabdhaha kale dagsha nagarkaar iyo Farxiya Cabdullaahi waxay la sameeyeen interview wareysi kala duwan oo haatan waxay ka soo muuqanayaan goobaha kala duwan filmkan waa action Sudhir Farma director ka ah sidoo kale tan ninka magaca Bashak Naaman wuxuu ka yahay producer Ravita Jha wuxuu sala uu ka shaqeeyay Rabana Sura waxayna u badantay inuu tiyaatarada qabsan doono inaa kala ciwaanada kala soo qaadan karno xaqiiq kanu jiraan istaanaani filimkiisa daasara daawasho ahaan waxaanu xigtay 10 maalmood 10 days dabcan daasara daawasho isna xigtay hadal ahaanta aan caadi ahayn jirto sidoo kale tan waxaa leey maalmaha nagu soo fool waxaa la bilaabay tigid iibsada filimkan daasara naani uu ku xarakeeyay goos laga soo bandhigay qof kasta ka helay wajiga soo u beddesh qof kasta ka helay odaga hadda xayisina bilaaw laakiin waxaa lagu tuuray sheekan caadi ahaan waxaa la warniyo daasaran xayisineysid dadka way arkeen waa bushba oo meesha taag alu arjin la wakaataa la shaatiga soo qaad macawistii wadataa garkiya leedahay rafkiya
joogta tamihi badnaay ee sidoo kale ninkan qamri wuxuu ku tuurnaa ku tuuranaysa adiga allu arjun leeyta koobigi sale kali waxa kala duwan tiin bushba markuu allu arjun sameeyay qorta u qalacayna qorta kuma qalacno ee qorta maxay u darsan waysa qalooc kaga dhigaysa uu noqoto bushba raaj marka naani markii laga daba geeyo odaga asna wuxuu dhahay su'aal la weydiiray aski naani eed oo lagu weydiinaa filimkiisa daasara 15 cisha daawashan naga xigto wuxuu ku jawaabay wuxuu dhahay horta xugminta wuxuu dhahay judgment inta iska deesin shaaka idin haya wuxuu dhahay ma daawateen dilwala durhaan la jaayeen geen waha jawaabta noqonaysa ma daawateen terminator taxana canko arnold schwarzenegger ku caan baxay commando ha wuxuu dhahay dilwala durhaan la jaayeen geen terminator shaqo ma isku leen waa may waa film action iyo film jacayl oo classic aan shaqo isku leen laakiin wuxuu dhahay waxay ka sameeyeen ila fiiriye jaakada sheeruqan wato leatherka maqaarka ah iyo jaakada wuxuu dhahay arnold uu wato waa isku mid saa darteed ma waxaan dhigi karnaa dhahay marka dilwala durhaan la jaayeen geen terminator waa isku shaakamay iga laxdo dhahay marka qiyaare macawistii iyo shaatiga aan wato iyo garkii itima allu arjun waa iska leen laakiin wuxuu dhahay sheekada labada film waa kala duwan tahay marka odaga wuxuu la imaa simple example aad u macaan oo keenay jaakada sheeruqan wato iyo jaakada commando waa same model laakiin labada film waa kala duwan yihiin sida laga warqabo terminator iyo dilwala durhaan la jaayeen geen laba sheeko oo shaqo isku leh ma marka naani kulay sida uu hadlay waa la arkay laakiin xugminta waxay noqon doontaa daawadayaasha iyo sida ay kaga farciyeen laakiin naani qaabku uu hadlay qaab excellent iyo aniga xataa soo jiidato marka qaar waxa la imaada si psychological ah in wax u difaacan kartid saaxiibada qabada ugu dambeyntii raani ma kulji film keda tiyaatarada dabcan saaran weekend qurux badan oo qaad xadina sare uu kac kale u sameeyay ilaa 100,000 ah laba karoor iyo bar ilaa 3 karoor oo keenay filmkan waxa leh marka weekendiga sida uu gadmo hadda uu heystaa fursad ku aadana in maalmaha shaqada uu sii gadmi doono marka raani waxa leh filmkeeda la imaaday Mr. Dirty vs Norway hadda waxay ka dhigantay daawadayaashu wanti aan soo dhaweyn doonaan marba waxa la weekendiga hadduu sidaas u gadnay sida haatan dabcan xogta la soo daabacayna filimkan axadii waxa la leeyahay magaalka si weyn u garab istaageen haddana mashruucan ganacsan wuxuu ku dhawaa 8 karoor meelahaas ku dhawaaday waxa la leeyahay maanta isniin si adag ayuu isku celinayaa sida hadda muuqato wuxuu ku farmay 800,000 meelahaas marka filinkan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 6 karoor iyo bar sida hadda uu diiwaan gashan sidoo kale tan gudaha hindiya gross money wuxuu soo xareeyay ku dhawaa 8 karoor ganacsigiisa guud wal war grossna filimkan 10 karoor ka tilmaamay markuu waxa leeyahay tiyaatar kooban 500 oo tiyaatar film laga daawanay in 6 karoor iyo bar uu kan week indhigiis waxay ka dhigantay good business mashruucan wuxuu soo daanis uu ku sii gadni karo sheekadiisa la amaana kinta le filimkan isku sii qaraabanay sida hadda muuqato saadartay marka ganacsigiisa guud wal war grossna wuxuu maraa 12 karoor maadaama 4 karoor iyo bar uu soo xareeyay dabcan suuqada caalamka xataa si fiican lagu sadaway markuu muuqata Mr. Dirty vs Norway in daawadayaasha ay kala raan magaalka ay garab taagan yihiin maalmaha shaqada hadduu iscelsana filimkan waxa leeyahay wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay inkastoo wada dheer ee sugeyso guud ahaan barnaamijkan intaas uu nooga iga sheekooyin kale soo kordhamaan digalinka intaas soo qaadan gaar ahaan biirka bur filimkiisa kala tuu jooti meen makar maxaa ka cusub iyo warar kale soo kordho hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.